السلام عليكم أديجي الشيخ محمود شبلي وان الدين سلامي مجعيق ومحمد علي جمعالي ودقن ودن كاي سويدن ورا الشيخ واحد اي ويديسا وحا ايقتك السلاة بدن مركا قابك اغفي عن وان اقلين كرا سؤال كلا ايو سيدة بديغا وحو ليا مدى كلاها دو دهر ايقتكو سلاة دي عصرنا سوقشو دهر كالسيدين اقلين كرا مع عصر كان كهر مرسيا ما سوا كدن بيسيا سؤال كلا ايا سيدة بطال وحو ليا سلاة ها سنها او شانتا سلاة دو دلغ وحريريو مالا قلين كرا ايونا الحمد لله احمد عدان كلا هالمامالي حزوسين دوني سلاة بدن نيكن كتغي horta toobaya istighfaar ilaahina way diistaa waa lagu leeyahay sida ugu fiican ay u qadayn karana dawaa u qaadu firaaqada yahay inuu hadba inta salaadood ay u qadayn kara u qadayo barqadi habeenki ha noqoto inuu salaadahi qadayo inta uu garanayo inta kale ilaahay dambi dhaaf way diistaa way su'aasha labaad dhuhur iyo casr haday isku soo ka gaaraan xilliga casrka la joogo waxaa wanaagsan waajibsan maaha in duhurkii aad tukato marka hore ama sidan oo kale ha kaaga tagto halmaan iyo mashquul iyo ha kaaga tagto iyo hurdo ama qof saafir oo soo jamcinayaba noqo salaadii say u kala horeeyeen inaad u kala tukato sunna way nabu yowmul khandaq markii dhowr salaadood ay isku gaareen say u kala horeeyeen buu kala hortukaday laakiin ficil weeyo asaxul qawlayn waajib ficilku ma faa'iideeyo saa darteed waa min baabi sunnani culimada qabta ficilka cibaadaadkii wujuubu asal ka faa'iideeya waa waajib bay ku leeyihiin duhurka inaad hormariso waana sida fuqahada maalikiyada qaybo ka mid ay qabaan saaxiibu maraaqis sacuudna uu ku tilmaami jiray nadmigiisa ku sheegay su-aasha ugu dambeysa sunnooyinka ma la qadaynaya ha waa la qadayn karaa haddaan la qadaynin marka horeba in laga tago dembi ma ahayn nabiga sallallahu alayhi wasallam salaada sunanuhu ka tagay uu qadeeyay duhurka sunadeedii oo ka tagtay uu bacda casr qadeeyay guriga ummu salama markaasay weydiisto waa xilligan salaadii aan la tukan baadii jirtay maxaa dhacay markaasuu yidhi wafdi baa ii yimid oo marti oo salaadihii sunadeed ka dambeeyay duhurka iga mashquuliyeen labadii baan tukanayaa marka sunanka waa la qadayn karaa billahi tawfiiq